madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaah Dane iyo ku xigeenkiisa Axmed Cali Cusmaan Karaash iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulkaasi Puntland ayaa maanta hortagay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland oo maanta magaalada Garowe ku yeeshay fadhiga 28aad kal fadhiga 47aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa warbixinno waxa uu siiyey xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi Puntland, iyagoona wax ka weydiiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirarkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu kula qaatay qaar ka tirsan madaxda maamulada dalka, siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda qaranka iyo kuwa kale oo dhowra, isagoona faahfaahin ka siiyey golaha wakiilada shirarkaasi iyo waxyaabihii looga hadlay. Agaasimaha warfaafinta ahna afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulankaasi albaabada u xirnaa ee ay wada qaateen golaha wakiilada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku xigeenkiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dane oo weheliyo madaxweynaha ku xigeenka dowladda mudane Axmed Cali Cusmaan Karaash waxa ay maanta hor yimaadeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo hadda aan ku sugannahay oo dabcan ay kulankana ku weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl guddoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland mudane Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland ah guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Ismaaciil Maxamed Warsame xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland kulankaasi oo dabcan sidii aad qaybtii hore joogteen ahaa kulan albaabadu u xiran yihiin waa kulan wada tashi. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dane waxa uu la wadaagayaa golaha baarlamaanka dowladda Puntland warbixin ku saabsan safarkiisii Muqdisho, shirarkii uu ka qayb galay, xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay. Waxa uu kulanku yahay kulan wada tashi ah, kulan kala warqaadasho ah, kulan tala wadaag ah oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su-aalo wada tashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo. Dabcan tani waxay qayb ka tahay kulamadii uu madaxweynuhu waday tan iyo markii uu soo laabtay. Waxaad ogtihiin inuu xubnaha golaha wasiirada uu kulan la qaatay maalintii Khamiista shirkii toddobaadla ahaa oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo. Waxaa ogtihiin in xalayto uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dowladda Puntland Garowe uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahanno iyo ururada bulshada rayidka ah. Wadatashiyadaas ayuu kulankana qayb ka yahay. Insha Allah markaa wadatashiyadu waa sii socon doonaan. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.